مدحوين بيه ايا قاضي تلابوي لما فلانا ولغو هرغيلين ايو هشيسكي دوان دحمراي سومالي لان يو ايتوبيا وحنا ساعده يوغدن بيسي مدحتويا دا كسعودي كولمبا استبجوغا كواسي ولوغو ديار قروبا ايو سودوين تاقونسيغا سومالي لان يو جلست هشيسكي ايتوبيا فريسين كميلاتري اي سومالي لان كغسين اي سوبيه دا بطا محاي قبان دونان سيديد دحبنود او هبيني مدي حاليها مدحوين بيه مقعابي محاي نسيكو غان كرنا رغرغاقية دي دبلوماسية دي او قدن بيهي كواسي او اي سومالي لان اي ايتوبيا سي ودا جرا او قادين وربحين تيننها اي اي نكسو كوبين فولين تهشيس كي دوان دح مريح ريس الوساري ابي احمد يا مدحوين بيه يا اي ادمات كدو وحنا اي لبادا دينا عصود ديارين ايان سيدي اي او قلي لهايين ويتشيك اللباد اي هشيس كاسي كاسي او اي دولة دي ايتوبيا نفولين اي سو بلنقات كي وقوه ريا يا اقوانسيك جموريا دا سومالي لان halka ay dhinaca Soomaaliland ka socdaan dhaqdhaqaaqyo heshiiskaasi lagu suurtogelinayo kaasi oo uu madaxweyne Biixi iyo xukuumadiisu kula tashanayo mucaaradka iyo sidoo kale aqoonyahanka Soomaaliland shirgudoonka labada gole ee wakiilada iyo guurtida mucaaradka oo uu hoggaaminayo gudoomiye Faisal Cali Waraabe ayaana maalinimadii shalay ahay kulamo istabajooga ku lahaa madaxtooyada Soomaaliland kuwaasi oo looga arinsanayo sidii loo qaabili lahaa ictiraafka caalamiga ah ee markana ay Soomaaliland filayso inay ka hesho wadamada adduunka oo Itoobiya ugu horeeyso iyo sidii loo geli lahaa heshiiska wajiga labaad ee fariisinka military lagaga siinayo xeebaha Soomaaliland dawladda Itoobiya soo dhaweynta iyo imaatinka raisul wasaare Abiy Ahmed iyo goobti heshiiskaasi lagu kala saxeexan lahaa oo gudaha Soomaaliland noqonaysa ayaa si weyn loogu gorfeeyay kulamada istabajooga ah ee ka socday madaxtooyada Soomaaliland saacadihii ugu dambeeyay kulamadaasi ayaa waxa ka soo baxay 8 xubnood oo loo magacaabay hirgelinta heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray waxana horkacay gudida tan uu habeenimadii xalay ahaa madaxweyne Biixi soo xushay ambassador Baashi Cawil waana shakhsigii ku guuleystay hirgelinta heshiiska Soomaaliland iyo Imaaraadka dhexmaray ee iminka horumarka ballaaran u horseeday dekedda Birbirre ambassador Baashi oo soo noqday safiirka Soomaaliland ee Imaaraadka iyo sidoo kale safiirka Soomaaliland ee waddanka Kenya horumar badan ka sameeyay wadamadaasi ayaa horseed u ah 8 xubnood ee gudida farsamo ka noqon doona hirgelinta heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland gudoomiye ku xigeenka gudida tan ayaa laga dhigay mas'uul lagu magacaabo ambassador Bashir Cawil kaasi oo gudida farsamo isaguna noqonaya shakhsiga labaad ee ugu sareeya ilo wareediyo hoose oo warbaahinta xuquuqal helayso ayaana sheegaya gudida tani inay si gaar ah u diyaarin doonaan heshiiska military iyo sidoo kale aqoonsi ee ay Itoobiya iyo Soomaaliland wada galayaan dhinaca kalena toddobaadada fooda ay nagu soo haya uu dhici doono isafgaradkaasi oo heshiis loo bedelay kala saxeexashadiisu iyada oo la filayo in magaalada Hargeysa uu ka dhaco ama Birbirre taasi oo raisul wasaare Abiy Ahmed uu ka soo qayb galo iyo wafdi culus oo uu hoggaaminayo waxaana goobjo ka noqonaya heshiiskan marka la kala saxeexanayo gudoomiyeyaasha golaha wakiilada iyo guurtida gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee uu injineer Faisal Cali Waraabe mucaaradka kale ee Soomaaliland ayaa iyaga laftooda lagu marti qaadi doonaa xaflada lagu kala saxeexanayo heshiiskan taariikhiga hoggaaminta ambassador Baashi Cawil oo ku soo guuleystay heshiisyo badan oo ay Soomaaliland ku faa'iiday ayaa noqonaysa talaabo dhinaca horumarka ah oo uu heshiiska Itoobiya qaaday iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo doorashadiisa ku xushay 8 xubnood oo ka soo bixi kara mas'uuliyadda tan weyn ee ay Soomaaliland ku helayso aqoonsiga ilo wareediyada hoose ee ay warbaahinta xuquuqal helayso ayaana sheegaya inay shirar istabajooga iyo kulamo ka socdaan madaxtooyada Soomaaliland kuwaasi oo looga arinsanayo sidii loo qaabili lahaa aqoonsiga Soomaaliland iyo sidoo kale heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland sidii loo fulin lahaa wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo gudbin doonaa warbixinaheena soo aadan.